deegaanka Langalowle ee ka tirsan degmada Turuqsi ee gobolka Togdheer ayaa waxa maanta laga hirgeliyay dugsi loogu magacdaray Mujaahid Cabdi Xasan Shaarubaqalla iyo sidoo kale madrasad Qur'aan loogu talagalay inay wax ku bartaan hablaha deegaankaasi. Dugsigani oo ka kooban laba garaas iyo hal xafiis ayaa waxaa si rasmi ah xadhigga uga jaray gudoomiyaha degmada Turuqsi Axmed Cabdi Gaab Yoome iyo kormeere ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo la yiraahdo Ibraahim Cabdi Yare. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay Cabdirashiid Xariir Odowaa oo loo soo wakiishay hirgelinta dugsigaasi gudoomiyaha degmada Langalowley maamulaha dugsigaasi iyo Axmed Buraale Qaybiid oo isaguna la socday hadba halka uu maraayo dugsigaasi. Iskuulkan waxaa maalgi waxaa bixiyay oo ku deeqay reerka khayrga ah ee ilmo Xasan Aadan Wadaadiid oo aan aniguna wakiil uga ahay ayaa ku deeqay iskuulkan. Marka iyagoo mar horena maartay dhaambiyood ay ka fuliyeen iyo malcaamad maartay galaas malcaamada, marka iskuulkan maanta ayaanu furaynaa insha allahu. Waxaa u diyaaray ardaydii dhiganaysay oo diyaaradda insha allahu geli doonta marka iskuulkan la furo. Waxaan gudoomiyihii degmadan Langalowley, waxaan u baahanahay iskuulkan in nala kordhiyo oo nalagu daro laba galaas iyo wixii kale agaba. Waxaan maarata anigu ahay maamulihii maarata iskuulka, waxaan maalan haddana maarata waxaan u baahanahay in iskuulka maarata nala ballaariyo maadaama arduu maarata farabadan tahay banaanka ku dhiganaya maarata laba galaas maarata gudaha ku dhiganayaan. Waxaan u baahanahay magaranaysa anigu baahanahay dowladda iyo magaranaysa iyo dadka kale maarata aad u tixgelinaya u dhashay magaranaysa maarata halkan Langalowley u dhashay. Runtii waxaan fici karta dadka deegaanka degan si mugle un waan fici karta lana oran karo waa baahi runtii aad u asaasiyaba ahayd. Ilaaha samahadiska leh. Marka labaad waxaan u ducaynayaa ana mahadnaqayaa ciddii ku bixisay hawshan dhaqaalaha iskuulkan dugsiga hoose ah ee ka kooban labada fasal iyo xafiiskiyoodii iyo hal qola oo malcaamada oo isaguna ardayda ay dhigato maaragtay tuuladu. Sidoo kale waxaan runtii ku dhiirigelin lahaa dadka deegaanka u dhashay hantida haysta inay ku daydaan dadka khayriga ah runtii huraya ama ku talagalaya hantidooda inay ku anfacaan cidda kale ee walaaladooda aan iyagu maaragtay halkaa gaarin ama aan hantidaas soo kala haysan bulshada iyo xukuumadda Soomaaliland labadaba inay maaragtay ay dhammaystiraan iskuulka wixii kale ay ku dari karaan. Baahidu way badan tahay laakiin tan aynu dul taaganay waxa awalka ah in horta iskuulka la dhammaystiro oo waliba khaasatan waxaan oran lahaa dowladda oo wasaaraddii waxbarashada nagala joogo ninka la yiraahdo Ibraahim Cabdi ayaa runtii aan oran lahaa intiiniba dhiman intii dowladda dhiman bulshadu way isu tashatay intii tamarteeda way samaysay laakiin intiiniba dhiman ku darabaan u leenahay. Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdi Gaab Yoome, kormeere Ibraahim Cabdi Yare iyo aqoonyaha Luul Xaashi Cawid. Waa la dadaalay, deegaanku wuu dadaalay, dadka deegaanka u dhashayna way dadaaleen. Ilaahay dadka xasanaad banaha siiyo, dadkaas isxilqaamay ee joobkoodii gacanta geliyey ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waqti baynu joognaa ah in runtii deegaamadu ay isku tashadaan oo wixii ay qabsan karaan ay qabsadaan. Waa ra'yi iyo arrin aad iyo aad u fiican inay dadku iyagu isku tashadaan oo wax qabsadaan. Ama degmada Langalowley, dugsigaas oo loo bixiyey Mujaahid Cabdi Xasan Shaarubaqalaf, dugsigaas oo ka kooban laba galaas, dadka tuban ee wax ka dhiganaya ama doonaya inay wax ka dhigtaanna cadadkoodu wuxuu gaadhayaa ilaa 180. 180-kaas 80 baa habla ah, 100 waa rag, 25 waaweyn oo gelinka dambe dhigta iyo 75 galaaska hore ku jira ee gelinka hore oo da'doodu ay da'yarta waxbarashada u baahan tahay. Dugsigaasi wuxuu ku yaalaa meel fiican, deegaanku way dadaaleen. Waxaanu leenahay Ilaahay deegaanka aakhira iyo adduunkaba waxsan ha siiyo, kii wax geliyeyna waxaanu leenahay Ilaahay cidhi barakale aakhira iyo adduunkaba ha ka reebo. Dugsiga waxaanu leenahay dadweynaha reer Soomaaliland ama dadweynaha reer Langalowley meel ay joogaan Bakhaaraj iyo daakhilba ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dalka dibaddiisa ha joogeen,
inay wax gashadaan ayaa loo baahan yahay waxbarashaduna maanta waxay ka mid tahay higsiga Soomaaliland ama laf dhabarka Soomaaliland waxaanu aragnay dad horumarkii higsanaya dad waxbarashadii u diyaara dad horumarintii Soomaaliland baalkay kaga jireen inay ka toosiyaan u diyaara tuuladu waxa weyn waxa yaala dad runtii u bareeray inay waxbarashada ka fuuliyaan taasway markaa xoolo iyo hamigooda intay ka soo gudbiyeen carruurtoodi isugu keenay deegaankan si ay u noqdaan dad taqwa diimeed iyo mid cilmiba yeesha ayaa halkayn oo rajada ay leeyihiin runtii mid qaali ay tahay ilaahay ha la qabto sidaasi dadkan deegaankan meeshan ku degay waa dadan waxbarasho u diyaar maanta waxaan leeyahay waxaan ku baraarujinayaa dhammaan dadka deegaankan u maqan ee khayriga mid guda mid dabadeed in laga war hayo deegaankana baraar u gaar loo yeesho hamiga ay keenana la xoojiyo maxamed saciid gaahnaa telefishinka caalamiga badda 24 tv burco